kasta iyo mar kasta wadeerkiisina aniga laba qodob baan ka raadi doonaa. Qodobka ugu horeeya, raggan i wareeriyey ee maxaa kaa galay la dhahdo, war maxaa kugu wata, maxaa kaa galay, maxaa kaa galay ma noqonaysee, way maxaa igu wata bay isku bedeli doontaa. Akhyaata reer Jabuuti, rabadaa wanaagsan. Waxaan galnay tobankii u dambeeyey ee ilaahay cadaabta kaga xoreynayay qofka muslimka ee rabadaanka ka faa'iidaysta. Soo dhawaada reer Jabuuti dalka dibadda gudihiisa intaba ku soo dhawaada lifekeyga. Qodobka hore waxaan ka hadlaya raggan maxaa kaa galay la dhahdo. Hadal way soo garaan messengerka xagga luuqa way soo maraan, war maxaa waxaan kugu wata. Waxa weeyaan calanka iga dambeeya darkisiin, calanka iga dambeeya arkisiin. Libidda waxaa helaa nin aan u soo tabcin, nin u soo tacbin oo dhibaatada loo soo maray calankan garanay ayaa libidtii helay. Waa nasiib xumo dadkii calankan u soo halgamayna. Maanta qofka noolna gaajo ku nool, gaajo kaga nool yahay, kii kalena adduunyada uu kaba tegay moodi aakhiru jooga. War calankan arkaysiin aabbahay waa soo dhintay, dadkayga usoo dhintay. Calankana dhayal kuma iman, aniguna diyaar waxaan u ahay inaan u dhinto ayaan diyaar u ahay. Haddii aan isbeddel ka weyno calanka inaan u dhintan diyaar u yahay. Iyalka cabsiiska, hadalladan iyalka cabsiiska aniga maaha. Anigu dariiqadan ku jooga inay dariiqad xaqa tahay waan arkayaa. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan waa aqaladii gubtay iyo dadkii baycamushar ka gubtay Bikadus. Hantidu kaga gubatay waa qadar alla weeyaan, laakiin dadka hantidu kaga gubatay dowlad baan hoos joognaa, iyakaana la weydiini wixiina ha ka seexanina inagu inta lacagtiina meel shisheeye la geynayo inika nagu deeqi. Waxaan arkayay horta maxaa ugu qornaa ninkii Facebooka Ibrahim Cali, Ibrahim Cali anu inaka ma garanay, laakiin dolaariso waa kuni baa lagiri Ibrahim Cali naharag oo bihay idhagayso. Waxaa lahayd Jabuuti nabad baan ku sugannahay, waa lahayd waaruno nabadda dad baa keenay, xoriyatul qowl baan haysanaa waa tiri been baa ku sheegtay taasi. Xoriyatul qowlka la sheego Jabuuti kama jiro, qofba inuu hadlo lama doonayo. Waa maalin rabadaane ayna iguma waajibto hadalkaygana badin maaye. Dadka hantidu ka gubatay waxaan leeyahay Ilaahay samir ha niga siiyo hantidiinii, waana heli doontiin. Dowladdaana intay dad shisheeye ay futada ululayso inika xaq u leh sandullaana ku helaysiin. Ku soo dhawaada laadka mar kaste wixii ila soo darsa iyo wixii cusubba waad iga arkaysiin. Laakiin mid ogsoonaada qodobkii hore ee ka hadlayay raggii lahaa maxaa kaa galayo, hadhow tool waxay noqon doontaa maxay igu watay, war calankana arkaysiin. Cabsiiguma hayso, aabbahay baa usoo dhintay, aabbahay ayaa usoo dhintay. Sidda yalana kuma iman. Allah naxariistee ifka kuma noolo, laakiin wuxuu usoo dhintay calankan, wuxuu dhintay nin calankani shaqaba ku lahayn. Amba Soomaaliya nooga yimid, amba Itoobiya nooga yimidee ayaa maanta libidtiisii helay. Reer Jabuutiyow, rabadaanu naga baxayaa dee 17 ku dambaysaan ku jirnaa, warsan wax ka bedila anaku maadaama aan jeenka wadda ka nahay, waxbaan ka bedelaynaa. Kaartee kastana waxaan ka samaynaynaa urur, waana isku iman doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.